Soomaaliya mashaariicda laga helo oo Puntland ay tahay meesha kaliya degan oo mashaariic laga qaban karo 4% bay ka heshaa 4% bay ka heshaa inta kale waxay noqotay inay Puntland u ciqaabnaato horumarka ay sameysay iyo Soomaaliya waxay ay tartay qaalahaas ay lahayd oo wax loo hakiyay ay tahay in 4% kaliya ay ka hesho in dhaqaalaha lagu bixiyo in iyada lagu burburiyo shalay haday ka dhalatay markii shirki boosaas la rabay in lagu qabto qaahira lala aaday oo limintii halka ay dawladdu ku dhismay Soomaal markaa ay ku midaysnayd la fashiliyay inay dhisanto maanta oo ay 34 sanadood joogto Soomaaliya 3 shay kaliya heshiis ku ahayd waxay heshiis ku ahayd federal waxay heshiis ku ahayd 4.5 waxay heshiis ku ahayd dastuurkii ka soo bilaabmay embagati ee garowa 1 iyo garowa 2 iyo garo iyo muqdisho lagu dhameystiray oo inta badan dhameystiray laakiin ay dhinayd waxyaabo aasaasi oo kooban oo ahayd in laga heshiiyo khayraadka qaybsigiisa iyo waxyaabo kale ah waxaad ogtihiin dastuurkaasi inuu meesha ka baxay oo madaxweyne xasan sheekh iyo dowladdiisu ay meesha ka saartay haddii soomaaliya wixii nagala dhexeeyey ee dastuur ahaa meesha laga saaray waxaanu hakinay wada shaqayntii iyo matalaadii iyo golayaashii soomaaliya taladeeda la qaybsay ay sabab tahay soomaaliya waxaa lagu wadaa god aakhiro aan soomaaliya aysan ka soo noqon doonin si ay Puntland aysan markhaati uga noqon aragtideeduna ay u muuqato inay wax halka ka socda ay diidan tahay waxaa kale oo meesha la wadaa in laga saaro qodobkii ugu weynaa ee soomaaliya heshiisku ahayd kaliya ahaa ee embagati laga soo heshiiyey ahaa ee federal xasan sheekh iyo tiimkiisa xamar jooga waa tiimkii ugu khatarta badnaa ee soomaaliya siyaasadeeda soo gala waxaana walwal ka qabnaa in dowladnimo lagu gaadho ay gacantooda ku burburto koonfurtii soomaaliya xooggeeda shabaab haysto xadhigii yaraa ee soomaaliya isku ahayay dastuurka haddii la laalo maxaa dastuur u noqon doona maxay ku heshiin doontaa xaggee dalku aadi doonaa taa macnaheedu reer Puntland waxaan rabnaa siyaasadda cad Puntland ma geydo sida soomaaliya inay tahay waa koono banaanka u baxday Israel bay lahayd daraawish bay lahayd hidday u lahayd soomaali dowladnimadeeda inay dhisto weli kamaynan quusan shalay bay ahayd oo aynu ka tamar yarahay inaynu xogaaga ciidankaynu haysanay iyo xogaaga dhaqaalaynu haysanay cabdullaahi yuusuf fila soomaali la geeyay oo maxaa siyaadabadii madaxweynuhu horeeya soomaaliyeed ee gala noqdo xilliga cabdi muusena wax allaale wixii dhaqaale soo galay lagu biilayay muqdisho iyo jawhar iyo baydhabo abaalku wuxuu noqday inta qalalasa Puntland ka jira inuu xamar ka yimaado bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo